gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa dhambaal hambalyo ah waxa uu diray guud ahaanba ummadda muslimiinta ah gaar ahaana shacabka somalilan isagoona ugu hambalyeeyey curashada ciidul fidriga waxaanu shacabka somalilan uu kula dardaarmay in si nabadgelyo iyo xasilooni ay ku jirto ay ugu dabaal degaan farxadda ciidda isagoona fariimo kala duwan hawada u mariyey munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer somalilan hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaynu ku guda jirnay bishii rabadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno waa bishii cibaadada waa bishii qur-aanku soo degay waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha dadka jilicsan iyo masaakiinta waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba munaasabadda ciidda ee sanadkan waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer somalilan inay gacmaha isqabsadaan si wada jiro u galaan soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan raacaanna walaalayaal munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac duulaan qax gumaad waxaan ilaahay uga baryaynaa ugana ducaynaynaa ilaahay ka dulqaado dadka muslimkaa dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta uguna bedelo amni iyo barwaaqo waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena waxaa ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka masjid al-aqsa walaalayaal waxaan shacbiga reer somalilan kelimadayda ugu dambaysa odhanaya farxad ku ciida raynrayn ku ciida midnimo ku ciida walaalnimo ku ciida sanadka sanadkiisa insha allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waa cidruus beershiya telefishinka universal hargeysa.